dadka waxaa u akhlaaq xun ruux markuu ka carodo inkira fadligaaga. Sirtaadana faafiya, la dhaqankaagana diida, kana sheega waxaadan ku sugnaanin. Haddii ay jiri lahayd meel lagu iibiyo sacaadada, dadku way isoo kala carari lahaayeen ayagoo ku iibsanaya waxa ay haystaan wixii ugu khaalisanaa. Walaakiin waxay ilaaween sacaadada inay ku dhex jirto sujuuda. Haddii aad jeceshahay inuu Alle ku daa'imo waxa aad jeceshahay, adigana daa'im wuxuu Alle jecel yahay. Haddii aad wanaajisid muuqaalkaagii kore, waxaad soo jiidatay indhaha dadka. Walaakiin haddii aad wanaajisid gudahaaga oo qalbiga ah, waxaad soo jiidatay qulubta dadka. Bar nafsadaada oo ku celceli inay weydiisato Rabbigeeda shay kasto, shaygaasi ha weynaado ama ha yaraado. Ha fiirinin shaygaasi weynidiisa, bal waxaad fiirisaa Allaah weynidiisa. Ruuxa dulqaadka badan lama ogaado ilaa xilliga carada agteeda mooye. Ruuxa geesiga ahna lama ogaado ilaa dagaalka agtiisa mooye. Walaalkaaga dhabta ahna lama garto ilaa markaad xaajadeeda u geysid agteeda mooye. Garab istaagnow waalidkaaga si aad u jeceshahay baadiga caruurtaada inay ku garab taagnaadaan.